بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن
هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، وحدرسك أن عاو كبل أبمي سورة الطارق وأنا مكية آيات كيدنا وتضبية طبعاً آيات سورة إلهي سبحانه وتعالى بلو قيد وحاو كبل أبي إثبات البعث والحفظ من الملائكة سجد الله سجي الله كدارنا يو إسا سو سارد يسو علين تدنب إيا ملائكة حفظ دعا إيا أدوم دا إلهي إلالنا إسا أعماشو دنا كوبيسا وحكالو إلهي سبحانه وتعالى سورة دنو كغهد لي وموضوع كلاو يهي القسم على أن القرآن حق وأنه فصل ليس بالهزل. إن قرآن كربي ويهي حق نبأ أو حق إيا باطل ككلا سارة إيا ديل ديل إيا دلانتيدنا أنو أهيد وحي إلهي سورة دو كختمي أو قبقبدا إيا قنانت كو كتل مامي تهديد الكافرين هديدات قالت دلقو هديدي إيا محانكو إلا دلقو هنشبي وعيد كي إيا قود ديقا دمبي إيا آخركو سقايا. إلهي سبحانه وتعالى وحويلي والسماء والطارق والسماء سمدي أيان كدارنا يا ربي سبحانه إيا والطارق حدي جيها بينك جودي طروق وحلي لهذا جددها بينك أصل الطرقنا وقراعدة سيدادرت بعد بها يا وحلا متك وحلاو قراع على مطرقة لا يراه دوا من الطرق مركا وحلاو إطلاق طروقة وحلا وحي هبينك لا أركو أما الصعدة أي مركا طارق لبوت المامي وروح هبينك جديا وطارق. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم وكي إن جنة هي روح أهل كيس هبين ما إنه قصو جوريو هذا سفر كم مقنع يجون أجين طرق الليل مركا حد جنوا حطارق لوجت المامي ويهبين كي أيا العرك يا وصاب حيا مركا الله حير والسماء سمدي أيا كدارنا يا يا والطارق حد جي هبين كجودي يعني حد جا هبين كصعنا يا العرك يا أيا كدارنا يا وما أدراك محاكو قيسي النبي الله ما وحوي هاي الطارق حدي قنها بينك قدية وحوي هاي محاكو قيسي إلهي باك جواب وحوي لي النجم حدي قويا حدي الثاقب اي افتيم اي اي افتين كيسو وحو البو كسو دوسي وسو دافي وايو هل كا سماوات كا إساو كسوغانو إنغا دير أيا هدنا مخلوقات كا إيا وحيابها صوردن انتو صوردافو كسوطفو أيا هل كا دول كا إفتين كيسا إنو كهلينا مركا واحد إفايا إفتين كيسونا ودوسي أو ميل والباو كدحتفايو. الله وحاولين كل نفس أي ما كل نفس نفدا ما انتهت مي أهان لما أي إلا هدي أهاتس عليها كرك يدوح هذا حافظ إلى لي يعني انتوا النافيو لما دنوا بمعنى إلا معنى هي مراد كنا وحوي هي إن كل نفس أي ما كل نفس نفدا ما انتهت مي أهان لما أي إلا هدي أهاتسه عليها كركيد وحا هذي حافظ إلى ليه يعني ملائك إلى لنيس أي كركيد له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين
يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ إِلَٰهِ وَحَوْ تِلْمَامَي يعني أدومديسا إنو كركو ضيالي ملائكتا حفظتا إي إلهينا إيسا إي إلهي أوكي شيء أرنك أدومديسا إنا إلاليان الله حوري فلينظر هدبها إيغو الإنسان إنسان كي هفيريو مما وحي أما شيء خلق لك أبوري بل هذا إنسان كان إسقاط قادة كبير كإيه قوق إيه طغيان كبادن بل هذا دبها وفيريوها إيغو بل وحا لك أبوري إيه أسل كي سوحا ويهي ويقفك عقلي قالي مركا وفيريو مبدأ أمره هلكو كسو بلوضي وحقرانا يا إنا نحق لهين إسلويني إيه كبير واجب كنا ويهي إلهي إنه تواضعه الله وحيد مركا فلينظر ها إيغو الإنسان إنسان كي ها إيغو مما خلق وحلق أبوري بل ها إيغو هكا فيرصد محلق أبوري إلهي بك جوابي خلق وحلق أبوري هو إنسان كي مما إن بي أيا لغا أبوري بيها سو دافق بودية يعني دافق وحوي بيا ديسك شب مي أو سحرير ما هي وبيكل بقي بأي سو بوديسو مركا الله وحيدي خلق وحلق أبوري إنسان كي مما إن بي أيا لغا أبوري بيها سو دافق بودية بيها سلغا أبوري بيها بودي او يخرج كسو بحيا من بين الصلب دبركا ايا وترائب لابتا يعني لفها لابتا ايا دبركا دحدودا كسو بحيا يعني علماء قار وحي كفسرين بيها رقنا اينا يهين من الصلب دبركا بيها دمر كنا ايهين من الترائب لابتا لكن وحديثه مرفوع أرنتا تلمام يا محوشين يا أوسوغني مجرو مركاسي قود يعني وحاون مهيمة هنا إنو أقوان صنعينو قرانو وحنا كقادنو إنو كوانتوونو تبيها سوبو ديا إردبرك إيا اللابت دحدو دكا صوبحا يا إلهي إنسان كي إنو كأبوري معنونا وحاو يا إنسان كبيها ضعيف كي عندوف تاير لغا أبوري تمحو إلهي وقران لايا محو كبريا موقوقيا محو إلهي سجود للدي يعني سجود للدي واي أو تواضع واي الله حول إنه إنسان كي على إنه الله إنه ربي على رجع أي على رجع الإنسان إنسان كسوع لنتيسة لقادر كي أود كريوي إلهي سبحانه وتعالى وكي أود أولى إنسان كإنه دب سوع ليه تفسير كراجح حوق بدني وحوي إن لغو فسر على رجعه سوعلين تا إنسانك وحنا أرين تاسيحو جنيسا يوم تبلى السرائر يعني قور ما اللو سوعلين ايا ما لنتا سرائر تي وحيابه قرصونا لكشف ايو اي بنانك يبدك الله صوردق ايو علماء قارنا وحيكو فسرين ومرجوح هو لغو حوق بدنيه على رجعه اي على رجع الماء بيها كسو بوداي منيدا انسان كانو الهي ديب اوغو عليو اني كبا سو بخين الهي وا اودا تانا وا لاغو فسراي الين هدي لاغو عليو عقاب يا عذاب بي نقون لاي لكن وحا حوق بدن او راجحه سو علينتا انسانك او وحا حوجينيسا يوم تبل السرائر ود قيامتي الله وحوري فما له وما سغنان انسانكي مركا من قوة أودي حب وعذابك إلهي سجد دفاعه يا ولا ناصر وحوه لي أجرجارتنا ومعناها عد بده وقائم أنا يسوع يسوع جرمنا يسوع أجرجار يسأنا ما شرتو يسقون النف أهانتي سأودي حب وماله مركوا حلقة أن في قوة داخلية يمد خارجية الله بضبع نفسي أن يسكون الدفاع كرو عيدا عد بده وقسو جرمنا يا أنا ما شرو الله وحده والسماء سمد أيام كدارنا يا إيا والطارق حد جيها بينك جديي وما أدراك محكو جيسي النبي الله ما وحويها يا الطارق حد جاه بينك جديي وحويها
maxaa ku ogeysiiyey annajmu xidigii weeyaan ha lagu sheegee xidigii asaaqibu iftiimayey ee weliba iftiinkiisu wax walba uu ka dhex dusayey allah wuxuu yidhoo u dhaartay in kullu nafsin ay maa kullu nafsin naf dhammaanteed may ahaanin lamaa ay ilaa hadday ahaatase calayhaa korkeeda waxaa ahaaday xaafidun ilaaliye macnaha nafi ma jirto ilaa hadday jirtase malaa'ig xafadaa ayaa ilaalina soo loo wakiishay allah wuxuu yidhi falyandur haddaba ha eego alinsaanu insaankii ha eego mima khuliqa waxa laga abuuray bal dib ha u eego bal insaankan isla weyne isqaadqaadaya wax ismoodaya war bal waxaa dib u eegtaa waxa laga abuuray waxaan dhuuftaa yaree dulligee xaqiran khuliqa waxa laga abuuray baa rabbi uu yidhi mimaa'in biyo ayaa laga abuuray biyahaasoo daafiqin boodaya biyaha yaree boodaya ayaa laga abuuray oo xaqiraan waxay ka qabaana marada halkay kaaga daataan aad ka maydhayso ood iska nadiifinayso yacnii waa wax liitoon qiimo lahayn oo jidhkaagiiyo maradaadaba aad ka nadiifinayso halkaa weeyaan asalka aad ka soo jeedaa biyahaasoo yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi dhabarka iyo wataraa'ibi laabta dhexdooda dhabarka iyo laabta inta u dhaxaysa ka soo baxaya oo ka soo boodaya innahu haddaba alleh yacni ilaahay wuxuu u dhaaranayaa inuu soo celinayo insaankii oon shaki ku jirin innahu ilaahay calaa rajcihi ay calaa rajci linsaan insaanka soo celintiisa la qaadirun kii kare ee awooda weeye qul yuxyiiha alladii ansha'aha awala mara allah wuxuu yidhi waxaad ku tidhaa nebi allow waxaa soo noolaynaya kii markii horeba curiyey isagu unkay ee abuuray waa markay yacni waxa weeyaan ilaahay mathal iyo maahmaahiyo tusaale usoo qaateen ay yidhaahdeen man yuxyi alcidaama wahiya ramiim ayaa la yidhi waxaad ku tidhaahdaa yuxyiiha alladii anshaaha awala mara hadday idinla adagtay lafuhu markay baaliyoobaan dib in loo soo bixiyo dee allihii markii horeba khalqay iyagoon jirin ayaa awooda inuu soo celiyo mar labaad aayaddii kale rabbi waa kii ku lahaa wa huwa alladii yabda'u alkhalqa thumma yuciiduh wa huwa ahwanu calayh wa huwa rabbi alladii waa allaha yabda'u alkhalqa abuurista iyo khalqiga isagu bilaaba cidna isagoon kaga dayanayn calaa gayri mithaalin saabiq wa huwa yuciiduh isaga ayaana soo celinaya khalqiga isagii abuuree bilaabay ayaa haddana dib u soo celinaya shaahidku waxa uu yahay wahwa ahwanu calayh icaadadaasi iyadaaba alla uga fudud bilaabiddii hore waa marka ahwanka laga macneeyo afcalu tafdiil oo ilaahay miyay u kala fudud yihiin bilowgii iyo soo celintu may waa isugu mid oo bilaabidduu khalqiga ilaahay bilaabay iyo soo celinta uu soo celinayaa rabbi waa isugu mid uma kala soocna laakiin binisbati ila aladhaani waalcuquul sida cabdiraxmaan naasir asicdi iyo mufasiriinta kaleba ay tilmaamayaan marka cuquusha aadamaha loo fiiriye loo eego ayaa la leeyahay iyaga waxa loogu soo halqabsanayaa waxay wax ku garan karaan oo makhluuqu siday wax ku fahmi karaan qof hadduu wax bilaabo haddana wixii ka dumuu ka baaba'o yacnii waxa caqligeenna aynu ku naqaanaa bilowga hore iyo wixii kaa dumay inaad dib u soo dhisto adoo meelaad ka tixraacda haysta labada inay culus tahay bilowga hore laakiin ay sahlan tahay soo celinta dambe ilaan raadkii baad haysaa marka wa huwa ahwanu calayhi waa binisbati ilaa adhaani innaasi wa cuquulihim marka cuquusha aadamuhu wax ku garanayaan wax loogu sheegee loogu soo halqabsado deetanaaba ka sahlan oo waxaa la leeyahay bani aadamow ilaahay markii horeba idin bilaabay idinkoon jirin inuu mar dambe idin soo celiyaa dee waabay ka sahlan tahay haddaa wax garanaysaan laakiin xaqiiqa ahaan fi lqudra alilaahiya awoodda alleh dee waa isugu mid bilowgii iyo soo celintu allah waxa uu yidhi innahu rabbi calaa rajcihi insaanka soo celintiisa la qaadirun kii awooda ee kara weeyi yowma
maalin ayaa rabbi uu soo celinayaa, maalintaasoo tublaa la kashifayo, bannaanka la soo dhigayo. asaraa'iru waxyaabihii qarsoonaa, saraa'irtii. Shaikhulislaam ibnu lqayim calayhi raxmatullah wuxuu yidhi adduunyada waxaa macruufa annahu tabdu lacmaal, yacnii adduunyada dee waxa muuqata acmaasha daahirkee la samaynayo ayaa la arkaa, aakhirana tabdu saraa'ir, saraa'irtii qarsoonayd iyo quluubta wixii ku jiray ayaa bannaanka iyo badka imanaya. yacnii adduunka markaynu joogno acmaasha daahirkeenu qabananna mooyaane ruux walba sariirada u qarsoonay way qarsoontoo dee la arki maayo. aakhirase marka la tago saraa'irtii adduunka ku qarsoonayd calaaniye ayay noqonaysaa, wax babligoo bannaanka yaallo oo la wada arkaayo. idan qofka doona in saraa'irtiisa aakhire ay hagaagto, maanta waa inuu hagaajiyo, waayo maanta halkan sidaad ku tahay unbaad halkaana ku noqonaysaa. allah waxa uu yidhi famaa lahu, insaankii uma sugnaa min quwatin, xoog iyo awood uu isku difaaco cadaabka alla isaga celin karaa uma sugnoo ma laha, walaa naasirin, mid u hiiliyo u gargaaro bannaanka uga soo gurmadana ma laha. allah wuxuu yidhi wasamaa, samadii ayaan ku dhaaranayaa, samadii daati rajci, noqnoqodka ama celcelinta u saaxiibka ahayd, waxaa looga jeedaa ay daati lmatar lirujuucihi kulla xiin, yacnii samadii roobka u saaxiibka ahayd, roobkana waxaa rajci iyo celcelin loogu sifaynayaa, dee waa soo noqnoqodka mar walba uu dib u da'ayo. ilaan mawaasim iyo xilliyaa jirta uu roobkii inoo imanayo, haddana wuu kala go'aya, wuu qaadayaa, haddana wuu soo noqonayaa. markaas samada u saaxiibka ah roobkaa soo noqnoqonaya weeye. allah wuxuu yidhi wasamaa, samadii ayaan ku dhaaranayaa, samadii daati rajci, noqnoqodka u saaxiibka ahayd, macnaha kaa soo noqnoqonaya roobka ah u saaxiibka ahayd. wal ardi, arladii ayaan ku dhaaranayaa, arladii daati sadci, dildilaaca u saaxiibka ahayd, ee roobka iyo matarku markuu helo nabaadka la dildilaacaysay. ilaan dhulkii marka roobkii uu helo nabaadkii ayaa soo baxaya, dhulkii dee waa dildilaacaya. ilaan hadduu dhulku xidhan yahoo la awdo waxba kamay soo baxeen, laakiin ilaahay baa biqudratihi wa xikmatihi fahuwa axkamu lxaakimiin, matarkii intuu ku shubay oo guntiisa uu geliyey ayaa haddana nabaadkii dhulkii uu la dildilaaco bannaanka uga soo baxay. allah wuxuu yidhi samadaa iyo dhulkaasaan ku dhaaranayaa yahee, maxaa ilaahay u dhaaranayaa? innahu ayil qur'aan, qur'aankan kariimka ihi, la qawlun, hadal weeyi, hadalkaasoo faslun, wax kala saaraya, waa hadal xaqa iyo baatilka kala soocaya. wamaa huwa, ma ahaanin qur'aanku bilhasli, dheeldheel iyo dhalanteed iyo ciyaar ciyaarna ma ahaanin qur'aanku. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay xaqnimada qur'aanka, waxaanay tusinaysaa uun muhiimadda iyo makaanada kalaamka rabbi uu leeyahay, soo noqnoqodka ay soo noqnoqonayso ilaahay oo ku dhaaranaya xaqnimada qur'aanka. allah wuxuu yidhi wasamaa, samadii ayaan ku dhaaranayaa, samadii daati rajci, noqnoqodka iyo celcelinta u saaxiibka ahayd, macnaha ka soo noqnoqonaya u saaxiibka ahayd waa roobka eh. wal ardi, arladii baan ku dhaaranayaa, arladii daati sadci, dildilaaca u saaxiibka ahayd, ee macnaha marka roobku helo nabaadka iyo dhirta iyo geedaha ka soo baxaya la dildilaacaysay, ee innahu qur'aankani la qawlun, hadal weeyi, hadalkaasoo faslun, ay faasilun bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka kala caddaynaya. wamaa huwa, ma ahaanin qur'aanku bilhasli, dheeldheel iyo dhalanteed iyo ciyaar ciyaar ma ahaanin. innahum yakiiduuna kayda, ilaahay suuraddii wuxuu ku khatimay tahdiidulkaafiriin, tahdiidka gaalada uu ku hadidayo dee cuquubo iyo cadaab iyo cidhibta dambe ee sugaysa iyo macaalka xun ee ka dambeeya. allah wuxuu yidhi innahum, iyagu macnaha kuwan gaalada ihi, yakiiduuna way idin dhakrayaan, kaydaa dhakrid. oo nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam iyo asxaabtiisa iyo diinta xaqa ah
way shirqoolayaan oo dabinno baadil oo dulmi ah ayay u dhigayaan. Allah wuxuu yidhi wa akiidu, aniguna waan dhakrayaa oo waan shirqoolayaa kaydan shirqool. Efamahil u kaadi nabi allow alkaafiriina gaalada in u kaadi, amhilhum u kaadi ruwayda in yar. Waxa uu yidhi in yar u kaadi macnaha waqti yar sug cadaab iyo cuquubo caajila la kulmi ah. Tahdiidkaasi iyo goodigaasi yacni gaalo meel kastoo ay joogaan iyo xilli kastoo ay joogaan waa mid meesha u yaalla, waayo gaalana ka zuuli maayaan inay diintii ehelkeeda la dagaalamaan. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu, ka zuuli maayaan oo weligood ka hari maayaan inay idinkula dagaalamaan diinta ilaa waxa weeyaan ay diinta dib idinka celiyaan hadday awoodaan. Marka dagaalkoodu waa daa'im, waciidka iyo goodiga alla u dhigayna waa daa'im. Taa macnaheedu waxa uu yahay dee gaaladii hore nebi maxamed iyo asxaabtiisa dhakridda iyo shirqoolka u dhigtay ilaahayna waa shirqoolo dabinkay dhigeen ku ka daran buu u dhigo waa halaagay. Kuwa maanta dhakraya shirqoolaya diinta iyo ehelkeedana ilaahay wuu dhakrayaa oo wuu shirqoolayaa oo dabinkay dhigayaan ku ka daran ayuu u dhigayaa. Laakiin ruuxu waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo wallaahi maanta markaad sidaa u eegto caalamka tii awoodda iyo itaalka waxa isbidaya ee wax baabi'inaya ee wax burburinaya waaba iyaguune tii mee kaydkii ilaahay. Jawaabtu waxa ay tahay walcaaqibatu litaqwa, yacni ummadda islaamku hadda waxay ku sugan tahay marxalatu limtixaan walibtilaa, waa lagu imtixaamayaa oo gaalkan laftiisa waxa laguugu salliday aduu gabood falka iyo gaabinta diintaadii aad ka gaabisay waa laguu karbaashayaa. Laakiin ummadda islaamku iyo ehelkeedu marka ay diinta u soo laabtaan ilaahay guushiisii iyo gargaarkii uu ballan qaadayna wuu u soo laabanayaa. Marka yacni nasrigu qaadim wuu imanayaa oo waxa weeyaan cidhibta dambe mu'miniinta ayaa iska leh. Laakiin de marxaladda imtixaanka marka laga gudbo ee dadku diinta ay ku toosnaadaan ayaa ilaahay nasrigiisuna imanayaa. Sifada sifatu lkaydi waalmakri waxaa la yidhaahda waa sifaatu lmuqayada. Ahlu sunna waaljamaacana waxay ictiqaadsan yihiin sifaatkaa sidooda alle in loogu sugo biduuni tamthiilin walaa takyiif. Laakiin waxaa loo odhanayaa waxaynu u nidhi waa sifaat muqayad ah, macnaha si madax bannaan oo mutlaqa ama istiqlaaliya oo iskeed u taagan alle looguma sifeeyo, oo markaa kamaal maaha dee kaydka iyo makrigu. Laakiin ilaahay waxaa loogu sifeeyaa calaa wajhi lmuqaabalati waaljazaa, oo cidda waxaan samaynaysa ayaa ilaahay ku sameeyaa. Marka waxaa loo leeyahay waa muqayad, waxay ku qaydan tahay cidda ficilkan samaysa ayaa ilaahayna ku samaynaya. Oo macnuhu waxa weeye yakiidu biman yakiid wayamkuru biman yamkur, macnaha cidda kaydka iyo shirqoolka samaynaysa ayaa ilaahayna kayd iyo shirqool ku samaynaya. Wayamkuruuna wayamkuru llah wallaahu khayru lmaakiriin. Marka ilaahay isam loogama dhigo kaa'id iyo maakir la odhan maayo, si yacni istiqlaalan oo madax bannaana yakiidu wayamkur la odhan maayo, laakiin waxay ku qaydan tahay cidda ficilkaa samaysa ayuu ku samaynayaa. Oo yamkuru biman yamkur markaana waa sifatu kamaal ee cajsi iyo nuqsaan ma aha. In cidda makri iyo shirqool diinta iyo ehelkeeda ku samaysa ilaahayna tu ka daran uu ku sameeyo waa sifatu kamaal ilaahay lagu ammaanayo. alla waxa uu ihi innahum iyagu gaaladu yakiiduuna waa shirqoolayaan kaydan shirqool, wa akiidu anna waan shirqoolayaa kaydan shirqool, dabinkay dhigaan ku ka daran baan u dhigayaa. efamahil u kaadi nabi allow alkaafiriina gaalada u kaadi, amhilhum u kaadi ruwaydaa in yar u kaadi, cuquuba iyo cadaab baa u dambeeye. suuratu laclaa waa makiya, aayaadkeeduna waa 19 aayadood. bismi illaahi اraxmaani اraxiim sabbix isma rabbika alaclaa. ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan bilowgeeda waxa uu ku tilmaamayaa marka hore nebi moxamed waxa la amray ummaddiisuna way ku raacsan tahay oo dee wa ummatuhu tabacun leh, waxa la amray ilaahay inay nasahaan oo u tasbiixsadaan oo xumaan iyo nuqsaan oo dhanna ka hufaan, wanaag iyo kamaal oo dhanna u sugaan rabbi subxaanah.
dabadeed ilaahay waxa uu tilmaamay madaahiru qudrati illah muuqaalada iyo waxyaabaha muujinaya ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa abuurkii qadarkii daaqa iyo dhulka biyaha iyo baadka uu ka soo bixiyey waxyaabahaasi waxay tusinayaan qudratullah waxaana laynoogu soo halqabsanayaa mar walba madaahiru qudrati illah si aynu ugu aqoonsanno oo ilaahay weynidiisa iyo waxdaaniyadiisa marka aynu garanno dabadeed aynu u caabudno oo aynu uga cabsanno kadib ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda waxa uu ku soo qaatay tawjiihaad linnabiyi sala allahu calayhi wasalama walicibaadihi lmu'miniin talooyin iyo tawjiihaad ilaahay uu siinayo nebi moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniintii rumaysay ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi sabbix isma rabbika alaclaa sabbix nazah nebi moxamedow inta ku rumaysana waa kugu raacsan tahay isma rabbik rabbigaa magiciisa nazah oo waxaad ka beri yeeshaa wax kasta oon laa'iq u ahayn oon ku habboonayn ka ilaali rabbigaagii alaclaa ee sarraynta badnaa waa afcalu tafdiil wax walbaysa uu ka sarreeyey daatan wa qadra allihii qadar ahaan iyo darajo ahaan u sarreeyey daata ahaanna u sarreeyey ee carshigiisa ka sarreeyey alraxmaanu cala alcarshi istawa oo makhluuqaadka waxa ugu sarreeya waxaa la yidhi acdamu lmakhluuqaad wa aclaaha waa carshiga isagaa ugu weyn uguna sarreeya ilaaha cadiimkee weynina carshigaa weyn ayuu ka sii sarreeyaa markaa rabbigaa nazah sida raajixa ibnu jariir atabari uu rajaxayna waxa weeye isma rabbika sideeda in lagu daayo oo ficilka tasbiixda lagu sallido ismullah isaga uu ku camal falo oo la yidhaahdo sabbix nazah isma rabbika rabbigaa magiciisa nazah oo xumaan iyo nuqsaan oo dhan ka beriyeel culimmada qaarna waxay dhahaan isamkani waa muqxamo meeshan waa la soo geliyey macnaha iyo muraadku waxa weeye sabbix isma rabbik ay sabbix rabbak rabbigaa nazah laakiin takallufka waxay nagu kalifayaa ma jiro oo sideedaa in lagu daayo ayaa sax ah waana sida ibnu jariir atabari uu rajaxay macnuhu markaa waxa weeye sabbix nazah nebi allow mu'miniintuna waa kugu raacsan tahaye isma rabbika rabbigaa magiciisa ka nazah wax alla wixii aan munaasab ku ahayn u diidoo ka beriyeen rabbigaagii alaclaa ee sarraynta badnaa ee makhluuqaadkiisaoo dhan daata ahaanna uga sarreeyey qadar ahaan iyo darajo ahaan iyo sharaf ahaanna u sarreeyey culuwiga mutlaqa min kulli jiha ku sifaysnaa culuwi mutlaqa si walba u sarreeyey nabiguna sala allahu calayhi wasalam suuraddani markay ku soo degtay wuxuu yidhi ijcaluuhaa fii sujuudikum sujuuddiinna yeela oo dee subxaana rabbiya alaclaa wayna kale marka aynu sujuudsannahay alladii allihii khalaqa abuuray makhluuqaadka oo dhan oo fasawaa dabadeed simay allaha makhluuqaadka intuu abuuray isku simay ee ka dhigay abuurkiisa iyo xubnihiisa mid isku siman oo isku sar go'an oo meel meel dheer ama meel meel waxa weeyaan ka duwan ama ka qalloocda aan lahayn walladii allahaasoo qadara qadaray maqaadiirtii khalaa'iqda oo dhan waxay mudanayaan waxay quudanayaan intay noolaanayaan ajashooda camalkooda sacaadadooda shaqaawadooda wax walba qadaray ee qorsheeyey waayo nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi in allaha qadara maqaadiira alkhalqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bikhamsiina alfa sana ilaahay maqaadiirta yacni makhluuqaadku ay mudanayaan oo dhan waxa uu qadaro uu qorsheeyey intaanu cirarkiiyo dhulalka abuurin konton kun oo sannadood ka hor ayuu sii qadaray wax alla waxay dadku marayaane ay mudanayaan walladii allaha qadara qadaray makhluuqaadku wax alla waxay marayaan oo fahadaa dabadeed makhluuqaadka ku hanooniyey masaalixdooda iyo dantooda yacnii hidaayadani waa hidaaya caama waayo hidaayada khaaska ah oo ah dee in diinta iyo xaqa la qaato oo hanuunku qalbiga aadamaha uu galo taasi waa hidaaye khaas oo hiya biyadillaah waa hidaayatu tawfiiq laakiin hidaayadani fahadaa waa hidaaya caama oo
inuu khalqiga iyo makhluuqaadka oo dhan mid walba waxa u dana ee maslaxadiisu ay ku jirto inuu baray oo ku ilhaamiyay ama ku hanuuniyay. Waxaad arkaysaa ilmihii yaraa mar alla markuu caloosha hooyadii ka soo dhaco isagoo naaskii qabsanaya, yaa u sheegay naaskani inuu caano leeyahay, in caanaha laga jaqo laga nuugo, yaa u sheegay ilaahay baa ku hanuuniyay. Bal xayawaanaadkii iyo nimcoolaydii marka ay dhalaan, yacni ilmihii yaraa waxaad arkaysaa oo markaaba naaskii qabsanaya. Marka dad iyo duunyaba khalaa'iqda ilaahay wuxuu ku hanuuniyo ku ilhaamiyo u baray waxa dhibtoodu ay ku jirto iyo waxa dheeftoodu ay ku jirto. Marka waxaad arkaysaa iyagoo ku dhaqaaqaya wixii dheeftooda kana dheeraanaya wixii dhibkooda, waana hidaaya caama ilaahay baa baray oo ku hanuuniyey. Walladii allaha akhraja soo saaray almarcaa daaqa allaha dhulka ka soo saaray oo fajacalahu dabeed ka yeelay wusaa'an mid dumaayahoo burburay oo angegay axwaa oo madoobaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixikmatih, yacni arlada matarkii iyo raxmaadkii markuu ku shubay, ee nabaadkii iyo dooggii cagaaraha ka soo baxay, ee dooggaa iyo dhirtaasi ay noqdeen kuwo cagaaran oo lagu indha doogsanayo, ayaa haddana muddo kadib tee markuu abaaroobay ee roobkii iyo biyihii uu waayey, nabaadkii cagaaraha ee lagu indha doogsanayay wuu qallalayaa. Dabadeed markuu qallalo haddana burbur buu noqonayaa. Dabadeedna dabaysha kala qaadaysa waxay tusaale u tahay ixyaaga iyo isa soo noolaynta dambe. Oo had iyo jeer ilaahay wuxuu isbarbar dhigaa tusaalena ugu soo qaataa ixyaaga dhulka iyo ixyaaul insaan. Oo ilaaha dhulkii dhintay, ilaan arladu mayita bay ahayd biduuni ilmatar, marka dhulkaa dhintay ilaaha roobkii ku nooleeyey ee haddana dooggaa cagaaran kaga soo saaray, ee haddana dooggii intuu qallalay burbur iyo baaba ka dhigay dabayluhu ay kala qaadayaan, sidaasoo kale ayaa ilaahay insaankii u nooleeyuu waxa weeyaan u abuuray, kadibna wuu dilayaa, kadibna wuu dib ugu soo noolaynayaa. Waa dooggaasuun ka tusaale qaado, shalay waad ku indha doogsanaysay, maantana yacni omos iyo angeg markuu noqday indhaha kuma hayn karaysay, marka marna wuu nool yahay marna wuu dhintay, insaankuna waa sidaa. Allah wuxuu yidhi sabbix, nebi allow nazah isma rabbik, rabbigaa magaciisa nazah oo xumaan iyo nuqsaan oo dhan u diid, rabbigaagii alaclaa ee sarraynta badnaa, alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray makhluuqaadka oo dhan oo fasawaa dabadeed simay abuurkooda isku simoo qurxiyey, walladii rabbigaasoo qadaray makhluuqaadka oo dhan waxa ay marayaan ay mudanayaan, oo fahadaa dabadeed ku hanuuniyo ku hagaajiyey waxa dantoodiiyo maslaxadoodu ay tahay, walladii rabbigaasoo akhraja soo saaray almarcaa daaqii dhulka ka soo saaray oo fajacalahu dabadeed ka yeelay daaqii iyo dooggii markii hore cagaarraa ee lagu indha doogsanayay, fajacalahu dabadeed ka yeelay wusaa'an mid angegay oo burburay axwaa oo madoobaaday. Allaha sidaa wax u yeelay ee afcaasha wanaagsan sameeyey, allaha nazah oo caabud oo camal wanaagsan u samee. Alla wuxuu yidhi sanuqri'uka, waanu ku akhrisiinaynaa nebi allow qur'aanka oo falaa tansaa in loobi maysid ilaa maa shaa allah, ilaahay wuxuu doona mooyaane. Yacni sababta aayaddani waxa ayd rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka malakul jibriil ku soo degay ee qur'aanka uu akhriyayo, ayaa rasuulku isagoo ka cabsanaya qur'aanku wuu ku seegi ama waad iloobi ama waxbaa ku dhaafi, isagoon dhammayn ka hor ayaa degdeg uga daba akhrin jiray. Marka waxaa la yidhi waxba degdeg ha uga daba akhriyna, iska sug, annakaa ku akhrisiinana iloobina maysid ilaa ilaahay wuxuu doona mooyaane. Waxaa looga jeedaa ilaa maa shaa allah, wixii la nasakho oo taa waa lagu ilowsiinayaa. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha naati bikhayrin minha aw mithliha, yacni waxaanu aayad nasakhna ama ku ilowsiino iyadoo kalaanu keenayna ama mid ka khayr badan. Marka ilaa maa shaa allah, wixii la nasakhay isaga waa lagu ilowsiinayaa, dee oo wax meesha ka baxay oo la bedelo wax kale lagu bedelay ayuu noqonayaa. Laakiin qur'aanka kale muxkamkeen mansuukha ahayn waa lagu akhrisiinayaa iloobina maysid, waa ballanqaad
iyo niyadda rasuulka oo loo dejinayo waayo xirsi iyo dadaal darteed ayuu ugu degdegayay qiraa'ada waad iloobi ama waxba ku dhaafi tiibaa niyadda iyo laabta loo dejiyo la yidhi waxba iloobi maysid waxna ku dhaafi maaya allah wuxuu yidhi sanuqriuka annaka ayaa ku akhrisiinayna nebi allow ama kaa yeelayna mid wax akhriya ay najcaluka qaari'an waxaanu kaa yeelaynaa qur'aankii mid akhriyo oo annaka ayaa ku akhrisiinayna oo falaa tansaa dabadeed iloobi maysid waxaanu ku akhrisiino ilaa maa shaa allah ilaahay wuxuu doono mooyaane oo waxa alla doono inuu ku ilowsiiyo u nasaqo dee waa lagu ilowsiinayaa meeshaba waa laga saarayaa wax kale lagugu bedelayaa allah wuxuu yidhi innahu alle yaclamu waa ogyahay aljahra waxa la muujisee muuqda ilaahay waa ogyahay wamaa yakfaa waxa qarsoonna ilaahay waa ogyahay yacnii dadku waxay muujisanayaan iyo waxa ay qarsanayaan labadaba ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala yaclamu sirra wa akhfaa dadku waxay isku siraystaanna ilaahay waa ogyahay sirtaa waxa ka sii qarsooni badan ee qalbiga ku jirana ilaahay waa ogyahay subxaana waa caliimun bidaati suduur laabuhu waxay qarsanayaan allaha xogogaalka u ah ee u cilmiga badan weeyey allah wuxuu yidhi waanu yasiruka waxaanu kuu fududaynanaa nebi allow lilyusraa litariiqati lyusraa dariiqada ugu fudaydka badan macnaha waa dariiqada islaamka iyo iimaanka ee sahalka ah een xarajka iyo cidhiidhiga iyo culayska lahayn maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj yacnii diinta islaamku waa diinun sahla yacnii waa diin sahal ah oo samxa ah oo fudud oon xaraj iyo culays lahayn marka alla waxa uu yidhi wanuyasiruka waanu kuu fududaynanaa nebi allow lilyusraa dariiqada fudaydka badan oo dariiqadaa diinta ah camalka saalixa iyo khayrka ayaanu kuu fudaydinanaa si aad jannada ugu gasho waa dariiqaa jannadaanu ku marinanaa ee xaqa ah ee fadakir waani nebi allow in nafacad hadday wax tarayso addikraa waanadu fadakir waani nebi allow in nafacad haddii ay wax tarayso addikraa waanadu sayadakaru waxa ku waantoobaya waanada man yakhshaa ruuxa ilaahay ka cabsanaya wayatajannabuhaa waanada waxa ka dheeraanaya alashqaa ka guuldaraystay ee shaqaawada badan aayaddan ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi fadakir in nafacat idikraa culimmadu way isku khilaafeen intani mashardiya oo mafhuumulmukhaalafay leedahay oo waa hadday wax taraysana dadka waani haddii kalena iska daa mise ma aha marka ahlulcilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxa weeyaan fadakir in nafacat idikraa waa min baabi liktifaa'i biaxadi alamrayni lidalaalatihi cala athaani culimmada qaar waxay yidhahdeen waa baabuliktifaa la yidhaahdaa oo labada arrin midkood baa la xusaa ka kalena waa laga tagaayo kanaa tusinaya sida saraabiila taqiikum alxara ay walbarda oo dharka markii laga warramayay ee la yidhi waxay idinka ilaalinaysaa kulaylka qabowga idinkama ilaalinaysa ma aha ee kulaylkii mar haddii la xusay qabowgiina waa soo gelayaa oo taqiikum alxara ay walbarda ayay noqonaysaa marka waxaa la yidhaha baabu liktifaa biaxadi alamrayni lidalaalatihi cala athaani taa culimmada qaar baa yidhi oo macnuhu waxa uu yahay bay yidhaahdeen fadakir in nafacat idikraa aw lam tanfac nebi moxamed ow dadka waani hadday waxu tarayso iyo haddaanay waxu taraynba marka xaaladii dambe aw lam tanfacda ayaa laga tegay lidalaalati alawal culimmada qaar saasay ku fasireen culimmada qaarna waxay yidhaahdeen maya eh intu sideedaasay tahay mafhuumulmukhaalafana way leedahay laakiin maqsuudku waxa weeye dadkiibaa qaybsamaya nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxaa caado u ahayd gaalada mucaanidiintae madaxa adag ee amarkiisa diiday aad buu isugu dhibi jiray si ay u soo islaamaan oo dadaal badan buu ku bixin jiray ilaa ilaahay uu ku yidhi falacallaka baaqicu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa wa alla ku yidhi falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat yacnii waxaa la yidhi nebi allow
waxaad ku dhawdahood mudan tahay naftaadii inaad ku halaagto raadkooda sidaad u daba socoto hadday ku rumayn waayaan ee naftaada ha ku halligin oo ha ku dhibin waayo kii ilaahay hanuunka la damcaynada wuu hanuunayaa kii kalena aad u karimaysid innaka laa tahdi man axbabta walaakin allaha yahdi man yashaa marka maadaama nebigu uu dadaalkaa badan ku samayn jiray kuwooda xataa mucaanidiinta ah waxaa la leeyahay kuwa mucaanidiinta xadhigga goostay ee aan laga rajo qabin inay dib u soo noqdaan sida abulahab iyo abu jahal iyo raggii la midka ahaa kuwaas waxba ha isku daalin baa la leeyahay laakiin waxaad waanisaa cidda la rajaynayo inay waanadu wax anfacayso oo in nafacat idikra waa haddii la rajaynayo inuu ku intifaaco waayo waanada iyo cilmiga iyo khayrka meesha munaasabka ku ah ee wax ku oolka ah ayaa la dhigaayo meel walba lama dhigo macnuhu waa sidaas yidhahdeen ahlucilmiga qaarkood macnaha xoogga badanna waa kaas waxaana la yidhi markaa shakiga addee hadday anfacdo la leeyahay xarfu shakigaasi waa raajicun ila nabiyi laa ila allah nebiga ayuu u noqonayaa sala allahu calayhi wasalam oo isagaa la leeyahay dee hadday waxu taraysood rajaysood isidhaahdo malaha waxbay anfacaysaa ila ilaahay mar walba isagu wuu hubaa cidda ku intifaacaysa iyo ciddaan ku intifaacayn oo ta ilaahay lacalla wacasaa maaha waa hubaal laakiin xagga nebiga marka laga eego sala allahu calayhi wasalam waa rajo uun yacni wuxuu rajaynayaa inuu ku intifaaco kanna waxaa laga yaabaa inuu arkay inaanu ku intifaacayn marka xagga rajaaga wuxuu u noqonayaa xagga nebiga sala allahu calayhi wasalam hadalkaana waxaa xoojinaya imaamu shinqiti calayhi raxmatullah dafcu iihaam alidiraab aayaddaas waxa uu tilmaamayo uu leeyahay fadakir in nafacat idikra waxa uu yidhi horta intu waa shardiyo mafhuumul mukhaalafana way leedahay laakiin dadku waa saddex qaybood maqtuucun binafci wa maqtuucun bicadami nafci wa muxtamal ku la hubo inuu waanada ku waantoobayo ku la hubo inaanu waanada waxba ku qaadanayn ku ixtimaalaho qad waqad inuu wax ku qaato iyo inaanu wax ku qaadan ba la arko wuxuu yidhi wa maxallu tadkiir yacni cinda cadami alqaci bicadami nafci waxa uu yidhi maxalka tadkiirka iyo waanada la dhigayaa waa meesha yacni waxa weeyaan aan la goyn ee aan la hubin inaanu ku intifaacayn macnaha waa labada meelood ee kale macnaha meesha la hubo ee maqtuuca ay tahay annahu laa yantafic wuxuu yidhi haada laysa maxalla litadkiir waxba loo sheegi maayo sida abulahab oo kaleoo la garanayo oo ma'aalkiisaba ilaahay sheegay tabbat yada abii lahabin watab dee waxba laysku daalin maayo kaasi waa maqtuucun bicadami nafci isaga iyo wixii mucaanida ee iyadoo xaqa loo sheegay ogaan iyo si badheedha uga dhaqaaqay uga baydhay laakiin wuxuu yidhi maxallu tadkiirku waxa weeye labada kale labada kale waa maxay marka la hubo inuu ku waantoobayo dee waa qofka muuminka ee khayrkii wanaagga u saciya iyo ka la rajaynayo inuu wax ku qaadanayo yacni waa ixtimaal laakiin rajaa laga qabaa inuu wax ku qaato marka wuxuu yidhi markaa la hubo inuu wax ku qaadanayo amase ixtimaalku waarid uu yahay la rajaynayo yudakar laakiin haddii la hubo inaanu waxba ku qaadanayn oo uu mucaanid yahay amarka loo sheegay oo diiday waxba laysku daalin maayo marka khulaasadu waxa ay tahay uun yacnii tadkiirka iyo waanadu marka hore waa caam lijamiici annaas cid walba waa la waaninayaa laakiin dadkii marka dacwadu ay gaadho ayay kala baxayaan oo dee wixii mucaanidiin ee gaalnimada iyo kufriga ku adkaystaa waxba shardi maahoo nafci mar haddaanay ku intifaacayn dee waxba la waanin maayo laakiin wixii ka soo haray ee waxa weeyaan laga rajo qaba inay ku intifaacaan amase la hubaba dee waanada waa loo sheegayaa allah wuxuu yidhi fadakir waani nabi allow in nafacad hadday wax tarayso addikraa waanadu waani nafcigana waa marka la rajaynayo uun sayadakaru waxa ku waantoobaya waanadoo wax ku qaadanaya man yakhshaa ruuxa ilaahay ka cabsanaya wayatajannabuhaa waxa waanada ka dheeraanayoon waxba ku qaadanayn alashqaa ka guuldaraystay ee guuldarada badan
الذي كاقول درهذا بضن أو يسلا قليا النار نارتي قليا نارتي الكبرى ويني ذا بضنيت يعني نارتي ويني ذا بضن كقليا أيا كديران أيا والكبرى إلا هو تأنيث أكبر وأفعل تفضيل إيه تي نارت ويكالويت والجنة درجات والنار دركات شنادو سيدي درجات كلا سرية وطاي ومدبطي كسر رئيسا أي وقفض لبضان تاي أي النار تند دركات كلا هوسية وطاي أو مدبطي كهوسي سي كسي النار إي عذاب بضان تاي ولذلك مرافقين توات اللي يدي إن المرافقين في الدرك الأسفل من النار يعني الدبق سلك وقوه سيئ النارتا أي مرافقين كسوغين عيادا بالله ثم لا يموت دبات كل من ما يبا ألو يريكا قول در رئيستي فيها نارتا دحدي دي كل من ما يؤو دي عذاب ككرا حيسا ما يؤو ولا يحيا كنا نولان ما يؤو نولل وناكسا هدين أدونك كنا قانون إما الحياة وإما الموت نولل أمجيري آخر وحتى الحالة سدحاضو لا يراد بين الحياة والموت من النول من الدمن وعذاب كاسا لقوع العلينية كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب مركز توضب كاسرية شركوضو لما ذو نارتو أي لما يصو شرع سبا لقوع بدلية سيأي سيهور له عذاب كي عقوبة أولا رميا مركز وعذاب جوكتا وأي مرعون هذي الدمن أيان وبكرها حيث لا ينعقوبة نولو وناكسن هذي هليان دي سعادة بيون نقول لها لكن كنا دمان مايان كنا نولان مايان رفادي عذاب جوكتا عيادا بالله الله وحيو لسان أغريوكا وانكو أخرسينا النبي الله ومد أخريان نكاية لنا قرآنكا وفلا تنسى الدبيد اللو بميسد إلا ما شاء الله إلهي وحضونا موياني وحيلا نسخ دوالكو إلوسين إنه الله يعلم واغي الجهرة وحل موجستو إيا وما يخفى وحقر صنبا ونيسرك ونكوف ضدينا نبي الله لليسرى تفضيت كبدا طريقة فضيت كبدا وطريقة إسلام كي إيمان كي أي نكوسة لنا وعمل كي عبادة دي خيرك أي أتكد آيات سمينا سو نكوف ضدينا فذكر واني نبي الله إن نفعت هدي أي واحتريس الذكرى واندو واني وانا مركا يعني الله وقفكني إنه كو انتفاع أيوة مؤمن كيئه أما سلقر رجقبه إنه وحقادان أيوه لكن ما شو حكبحي نعاند كي إيا كافر كي إلهي كقو أي إيادو دعوذي إيا حقي أقاري سبريد أديد أقبيري تا معنى يدو ما هاد دكالفتي سيناني كوب بنانين معناها وحبكو ما خسبنيد إنات كاقاري سيد كود داشو وإيا حقي أقاري وان أديدي ومعاند وحبكو ما خسبنيد وي الله عوري سيذكر وحكو أن توب يو وحكو قادن يو وانداس من يخشى الروح إلهي كعبسن يو ويتجنبها وحواندا كديران يو وحبكو قادنين الأشقى كقول در هذا بضن شقيقا عياذا بالله الذي شقيقا سو يصلى قليا النار نارتي قليا نارتي الكبرى ويني دبضنيت ثم لا يموتوا دبدد ان كدمنين فيها نار تدخيد ان كدمنين ولا يحيى ان كن نولانين لبداس او دخيهو حالت غيري يا نولل او دخايسو رفات يا سحرير يا دبات او دماتي الله وحي قد افلح من تزكى كنا وتوجيهات ربانيه لعباد الله المؤمنين وتلوين ربانيه دردارنا الله وسينايو ادومديس المؤمنين تا si ay ugu waan toobaan ay wax ugu qaataan Allah wuxuu yiri subhana qad aflaha dab ahaan waxa u liibaanay yaani qad macaanideeda waxa kamida tahqiiq xaqiiqin macnuhuna waxa uu yahay qad aflaha dab ahaan waxa u liibaanay man tazakka ruuha istaahiriya ee iimaankii aamaasha wanaagsan isku taahiriya shirkiga iyo gaalnimadana iska taahiriya معاصدة هي ذنوبتنا نفتي سكطاهرية أو ذكر حصى اسم ربه ربي مقعيسنا حصى أو فصلى دبديد ألوت كذا وأقيم الصلاة لذكري صلاة أوك أو حسكي ذكري أوك يعني صلاة ووحيابه أبو مهمسا
ee ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xasuusanayo ilaa quraanka baad akhriyaysa oo ducooyinka baad akhriyaysa oo adkaarti baad akhriyaysa oo kullu hada wa dhikru lillahi jalla wa ala bal iska badaaye yaani waxa la yiri iska badaa inay dadku waxa weeyaan de sida taskiyada iyo acmaasha wanaagsan inay sameeyaan iska badaaye way had gudbayaan oo xariga ayay soo goosanayaan tuuthiruna alhayata ad-dunya nolosha dunyada ayaa door bidaysan way bal waxa la yiraahdaa idraab hadalkii hore laga jeedsanaya oo mid kale loo guuraya idraab waa sida bal iska badhaafka hore ah yaani dadkani dad taskiye iyo wanaag ku toosan maahe tuuthiruna waxa door bidaysan alhayata noloshan ad-dunya ee dhow ama liidata والحال بعد نلش الدنيا دور بنا إنسان الآخرة آخرنا خير أيدين خير بدن تاي الدنيا أيدين كونا أحسن تاي أو أبقى أي كباقي نما بدن تاي يعني جملة والآخرة خير وأبقى فاعل كتؤثرون أي الله حالين يو جملة حالية في محل نصب ومعناها واحد الدنيا دور بنا إنسان يدو حالك وياهي آخرة أيدين كونا أحسن تاي كباقي نما بدن تاي الله وحوري إن هذا أرنكاس أرنكي تسكية ذا إيا حسكا ربي إيا عمل كاوان أكسن إيا خيرات كاسي لفي السحف الأولى حاشي يورا إيا كسغناي معنى إيا مرادك وحوي الله تلماما يا خير كان إدى فرقان تاني كتاب كان نبي محمد متكو كوبان وكو قارا ماهي ومد أي وداغ إيا كتاب كان نبي محمد إيا كتبتي هربا وصيدا وحوي أن حقيقة وحي تاي وحي تاي دي رسوشي لصود دري دمانتود iyo kutubtii samaawiga ah ee Rabbi soo dejiyay dhamaantood waxay ka sinaayeen tawxiidullah subhanahu wa ta'ala yaani umurta aakhiro iyo wahdaniyada ilaahay iyo Rabbi in la caabudo way ka sinaayeen laakiin furuucda hoose amaliga iyo cibaadadka hoose tafasiishaas aad ee umumkii anbiyaadu ay ku kala duwanaayeen laakiin asalka koobaad ee asluuddiin ee tawxiidullah dhamaantood waa ka midaysnaayeen marka ilaahay wuxuu tilmaamayaa talooyinka wanaagsan ee taskiyada iyo tahaarada iyo xuska alle kitaabkan uu maahay kutubii horena waa ku yaaleen oo waa ka siman yihiin oo waa isku mid alla wuxuu yiri inna hada kani yaani arrimahan wanaagsan ee suuradan lagu soo sheegay ee taskiyadan iyo dhikrullah ay ka mid yihiin la fi suxufi xaashiyihii bay ku sugnaayeen al-ula ee hore kutubihii hore waa la cadeeyey oo suxufi ibraahima نبي إبراهيم حاشيسي بيكو سقنايين إيه وموسى نبي موسى حاشيسي معناها كتاب كي نبي إبراهيم يكي نبي موسى با ويكو سقنايين وحويان خير كي يوناق سورة دان كو سقن إيه آيات كان هورا لغو صوح صي ووحيابها لغو الليبان إيه إيه عمل كي عبادة دا وناق سنة الله وحوري قد أفلح ضبأها وحاو الليباني الليبان ضبأه ilaa liban lagaaga dambeeyaa liban maaha adduunyada wuxuu ga daraahim oo ku heshaana liban maaha laakiin libani waa ta aakhiro waana adhafaru bil marghub wan najatu min al marghub in wixii aad doonaysa khayr ahaana aad hesho wixii aad ka cabsoonaysa cadaab iyo cuquubahaana aad ka badbaado waa libanta ugu weyn dariiqeeduna waa kan qadaf la cadabaha waxa libanay man tazakka ruha istaahiriya ee taa'aadki iyo dhikriga isku taahiriya macaasida iyo xumaantana iska taahiriya oo wada kara xusa isma rabbi rabbigi magaciisana xusa oo fasalla dabeed rabbigi u tukada bal iskaba dhaaftaas tuuthiruuna waxa door bidaysaan alxayaata noloshan ad-dunyaa ee dhow ama liidata noloshana door bidaysaan oo iyada ayaad mudnaanta koobaad siiseen والحال بعد سيدا يليسان الآخرة آخرنا خير أيدين خير بدنتاي أو أبقى أيدين باقي نما بدنتاي ألا وحوري إن هذا مذكور كسورة الله قصو شيئي يا خير كأي ونا جاي لا في الصحف حاشيه أي كسرنا أي كتبه كتبه الأولى أهرة والله سيق حي صحف إبراهيم نبي إبراهيم حاشيه سأي أو كسرنا يا وموسى نبي موسى حاشيسي أيها وكسقنا عليه السلام والله أعلم.